أقار كمذا وحجرت كأي هوان ككل قن مجلدا نيروبي ودك كينيا أي وحى أي كتع سيين جريدي كنت مد الله أن حريست رئيس الوزاري هراء الصومالية عبد الرزاق حاج حسين وكوك جريودي إسبتال كا جامعة مجلدا من يابلس ودن كاسم رايكن كا وريها الصومالي كان لقصة ورمى مجلدا نيروبي عبد القادر علي حسين كرونتو أي وربحين تاني نص أدري الله أن حريست رئيس الوزاري هراء الصومالية مرحوم عبد الرزاق حاج حسين oo ku geeriyooday isbitaalka ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka halkaasii uu in muddo ku xanuunsanayay ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday ayaa qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo isugu yimid kulan tacsi ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii iyo umada Soomaaliyeed uu ka geeriyooday waxgaradkii iyo haweenkii kulanka tacsida ka hadlay ayaa waxa ay sidoo kale ka taariiqeeyeen waxqabadkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Rasaaq Haaji Xuseen oo ahaa rais wasaaraha Soomaaliya intii u dhaxeysay 1964 ilaa 69kii hadaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii iyo haweenkii kulanka ka hadlay dadka aabihiisa weeye dadka ninkii xornimada u soo raadsay weeye dadka xuquuqdiisa ninkii dhaliyay weeye ninkii loo garaacay oo sanbabadiisa nabarada ku gaareen weeye ninka Soomaaliya oo dhan u taqaan weeye waa nin xisaabtiisa lala socda Allaha u naxariisto Allaha u naxariisto الله نحرزت انت اسك بعد جيد وحن وش هيك هيا وحو دتك وكد انتي يا دتك اسلام كا يا دتك الصومالي يا ميل اللي تشوقه ان انك اسلو دعية الى هاي انه نحرزته عبد الرزاق قدان وقت تاريخ السوق هو كل تاريخ ذا شيء دون ته وحو قبطي وغي صومالي او سوها القمي او لقديك سوها القمي او بربوكينا صومالي نمو damacay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ku habsatay Soomaalida maantana waxaan filayaa hadda anaga markii nala sheegay inteedi meelaha iska helnay ba tacsiida degdeg ah laakiin tacsi qaran iyo aas qaran in loo sameeyo ayaan maleeyneyna hadda Ilaahay ha u naxariistay isagana tacsiida naxdinta leh oo u timid iyo umada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen aniga ku hadlaya magac Reex Xasan Geysood baan ugu tacsiyeenaya waxaan kala u tacsiyeenaya إدقدي شبل حن محله إدو سمري إيمان أدير الله نجوى السيا النجوى دن ونجوى دنتي ومدة سومالي دو دنبوك دنتي تاريخ دي سنوالي قانون سومالي ما كشقيني سومالي بوها نو دني بوها محله هن حريستي كن الله سيو قبر جيس واسع الله وديجو مرتلة شعليه الله كديجو مركو حن هل كان تعسيد عن دتك أنا قد أنت أكل وهل جمياشة وأنا سكدينا أنا إنه النجو أنا قاعدة نمسوري يدي أحد inaanu ma aragtay dalkii aan soo celino waan sameyn karaa inteena maanta hulka joogt kari hadaan isku dayno oo aan caloosheena gashano ilaahay waa inoo aqbalaya marka walaalayaal tacsi waxaan u diray reer xaj xuseen oo dhan soomaalida jicleedo dhan dadkii ma aragtay isha geesiisa taagnaa oo maansuuta joogayo oo ma aragtay in ku dhex gooriyooda nin la dirgo korushinka wax la yaalo laaluushka nin ceeb buu ahaa oo ku caan ah buu ahaa taariikhdiisu ilaahay hadana waa ku dhintay xurriyad asagoo nadiif ah buu ku dhintay asagoo Soomaali wixii dalka xumeynaya iyo wixii dadka xumeynaya ayaga ay yaqaan meesha wax geynayaan laakiin xurriyadiisii iyo wanaagiisii iyo jiritaankiisii uu ku wajahnaa in Soomaali mid noqoto buu ku dhintay Allah u naxariis waxaan tacsi u direynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan eheladii uu ka geeriyooday reer Xaaji Xuseen oo dhan da Soomaali oo dhan weynaa la raajicoon halkaan waxaan uga tacsiinayaa maanta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dibad iyo daaqilba qaasatan familka reer Xaaj Xuseen anigu ku hadlay magac reer Xuseen Xasan ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdowsa kitaabkiis meel jannada Allah ka siiyo naxariis waarta Allah siiyo qabrigiisa Allah u nooriyo cadaabta Allah ka xoreeyo Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Soomaali Channel magaalada Nairobi